waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومركا لي برنامج كيني كبرها هودا كبixi jiray TV ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland idaacada radio Hargeysa oo aniga macallin Maxamed Cabdi Khare maadada Soomaaliga fasalka koowaad ee dugsiga sare waxaan markaa gali doonaa hadii Ilaahay ka dhigo cutubka koowaad ee fasalka koowaad dugsiga sare oo ka hadlaya qaybta maansada waxaanu gali doonaa hadii Ilaahay ka dhigo qaybta gabayada casharkeena waa casharkii shanaad ee fasalka koowaad ee dugsiga sare wuxuu ku saabsan yahay qaybta maansada oo halkii nooga socon doonta maanta waxaan ka bilaabi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo casharka ugu horeeya oo ah gabayga magaciisu yahay dugsi mala qabyaalid waxay dumisan mooyaan dugsi mala qabyaalid gabayga dugsi mala qabyaalid waxa tiriyay Ilaahu naxariistee Cabdullaahi Suldaan Maxamed tiba cadde ku magac dheeraa 1920 ayuu ku dhashay Galoole oo Gabiley agteeda ah waxaanu 1923 ku geeriyooday kala baydh oo isla Gabiley agteeda ah tiba cadde waxa uu ku suntanaa qabyaalad nacayb waxaanu jeclaa midnimada iyo isku duubnida ummadda gabaygan soo socda hadaba wuxuu ka hadli doonaa abwaanka hadii Ilaahay ka dhigo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay ummadda ku hayso dib u dhac ay ku keentay tafaraaruqa horumar la'aanta qaybsanida dhibaatada qaylada meel walba ka taagan casharkani waa gabay maadaama uu gabay yahay gabaygu sida aynu naqaano hadii jaraale wuxuu ka kooban yahay arday casharkan inta halka dhaaf wuxuu ku yaalaa waa casharka shanaad bogga 12 buugeena adeegisa hadii Ilaahay ka dhigo inta badan gabaygu markuu leeyahay gabay marka la gabay wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood oo kala ah inta badan qaybta koowaad la yiraahdo araar oo ah hordhici gabayga qaybta labaad oo ah ujeedada waaweyn gabayga uu tiriyay marka waa ujeedo qaybta saddexaad oo ah gabagabada ama afmeerka gabayga inuu soo afmeero marka arday waxaanu arki doonaa hadii Ilaahay ka dhigo gabaygeena qaybtiisa koowaad oo ah araarta gabayga qaybta labaad oo ujeedada gabayga iyo qaybta saddexaad oo ah gabagabada gabaygeena bal hadii Ilaahay ka dhigo halkan soo eega qolada kale idaacada ay ka maqal doonaa hadii Ilaahay raado way Ilaahay naxariistay Cabdullaahi Suldaan Maxamed gabaygan oo kala hadlayay dhibaatada qabyaaladda ummadeena wuxuu ku go'aabinayaa inay isku duubnaadaan oo qabyaaladda iyo dhibaatada way sideen ognahay qabyaaladdu waxa kala jira qabiil iyo qabyaalad ummaddu Ilaahay wuxuu ka dhigay qabaa'il iyo shucuub kala duwan sida Qur'aanka Kariimka inoogu sheegay laakiin qabiilkii jiray marka la xumeeyo ayuu noqonayaa qabyaalad oo dadkiiba la kala sareysiinayo qaarna la oranayaa waa laandheere qaarna waa laangaab marka qabyaaladdu waa qabiilkii oo la xumeeyay saadiraadda abwaanku wuxuu ka hadlayaa inaan qabiilka la xumeynin oo qabyaalad lagu dhaqmin haddii hadaba arday casharkeena koowaad iska guda gallo qaybta ugu horeysa hore u sheegnayba waa arar abwaanku marka ararta qaybta ugu horeysa wuxuu kaga hadlayaa inaanu baryahan gabay tirinin hadduu gabay deetana markasta una deexda jaraale gabay tirintu ay isaga u fududahay oo waxa uu la qabsaday ay tahay marka wuxuu leeyahay dabuubtiisa gabay waan ka tegey dihashadiisii dubaaqayga waa taan ka jaray waa fog dabadeede inkastoo daleed uga baxdood nabar isdiidsiiso dibnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataa marka wuxuu ku sheegay abwaanku gabay dabuubtiisa hadalkiisa wuu ka tegey beri hore laakiin dubaaqayga waa taan ka jaray waa fog dabadeed dubaaqaygii needeedana waan ka jaray beri hore inkastoo daleed uga baxdo inkastoo dibadda uga baxdood nabar isdiidsiiso dibnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataa hadii jaraale afkaagu wuxuu la qabsado lagama karo marka gabayga wuxuu tilmaamayaa inaan laga karin oo gabayga yahay markaasuu gabaygii weli isagoo sii wada arartii ayaa wuxuu leeyahay haddii golada baaldeg iyo farax loo dalbada maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasho u joogo
oo mid aan daryeelin xakamadda amanka u geliyo uu duulin orodku lahaa dalacsi siin waayo uu xidhibta darandooriyuu duuba madaxiisa dabcin maayo oo wuxuu ka baqan inuu ka duulaa marka wuxuu tilmaamaya uu soo qaadanaya abwaanku faraska ninka fardafuulka ah ee yaqaanaa haddaanu nin fardafuuli faraska fuulin oonu xakamaha u geejinin ninkaan fardafuulka ahayn hadduu faraska ku boodo wuu ka dhacaayo wuu ka duulaa buu leeyahay dabcin maayo oo wuxuu ka baqan inuu ka duulaa waayo fardafuul maaha marka wuxuu leeyahay ninkaan fardafuul ahayn hadduu isku qaado faraska wuu ka dhacaya marka ninkaan gabya ahaynna hadduu gabay isku qaado isna gabaygiibaa ka lumaya waay haddaad adigu daacuun ku tahay doodan iyo baacin gacmahaaga waa ka daya ninkii fuulma daashaday waay jeeroon dirayska u gashoon dibadda soo taago daleen aniga igama tagee waan digsiin jiray marka faraskaasuu gabaygiisa u ekaysiiyey ninkaa fardafuulka ahay uu markiiba faraskiisa aanu ka dhacahaynin halka kalena ka dhacayo haddaba gabayga ujeeddadii buu imika bilaabaya abwaanku ujeeddadu wuxuu nagu tusaalaynaya inoo sheegayaa dawga iyo xaqa iyo dariiqu siduu yahay buu inoo sheegayaa markaa wixii danteenna habuu inagala hadlayaa deetna soomaalida ayuu la dardaarmayaa oo uu leeyahay dhinac walba dhibaata laga soo sheegayahay idinka ayaa kala tafaraaruqaye haddaydaan isku duubnaanin oo kala luntaan qaylo iyo buuqun baa ku jiri doontaan way markaa wuxuu leeyahay dadka waxaan ogeysiinayaa dawgu siduu yahay soomaaliya dow iyo wanaag idinka doorsoonye docda bari danaaniga badda iyo saylac dariskeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddaan daya abwaankeeda nimaan duubiyadu naafo noqon deelka laga waa soomaalidii buu la hadlay abwaankuiyo wuxuu leeyahay dadka waxaan tusayaa buu leeyahay dawga iyo dariiqu siduu iyo xaqaan u sheegayaa buu leeyahay soomaaliyayna buu leeyahay wanaagu idinka leexdayoo haddii la eego afarta beyna jiho docda bari xagga bari haddii la eego danaaniga badda dhinaca baddu xigto haddii la eego galbeed oo saylaca haddii la eego koonfur marka lagu daro ilaa webiga daaciis iyo dhulka webiyada marka la isku wada daro degmadeenna oo idil haddaan daya abwaabkeeda haddaan dhammaanteed eegay degmadeenna oo dhan nimaan duubiyadu naafo noqon deelka laga waa nimaan duubiyadu muruqyadu naafoobin oon dib u dhac ku dhicin waa la waayay oo deelkana wuxuu jeeda xarafraaca maansiisa saasa dadkii buu la hadlaya wuxuu leeyahay dhibaatada idinkaa isugu wacan doc hadday u wada jeedsatay dhowrto danaheeda oy duul walaalaa tahay duunka ka heshiiso dadka kama yaraateen oo istabar jaraysa inay saas idinku dhacdo waxa keenaya buu leeyahay idinkaan dhinac u wada jeedin dad walaalaana ma tiidin waxa weeyaan taas waxay keentay dadkii inaad ka yaraataan sababtuna waxa weeyaan idinkaa istabar jaraya isagoo soomaalida sii canaananaya abwaanku la sii hadlaya wuxuu leeyahay dubbe madaxa way iskala dhacdaa daayina bidkeed goorta iyo soo dooxatay baa daadu soo galay ubadkiina waa daadiseen waana dubateen markay idinku isku jeedsateen ee isku mashquusheen ee dubbe isla dhacdeen ayaad ubadkiinina daadiseen markasaa deed dayac cidlan ku dhacdeen marka weli waxaynu ku jirnaa ardayay qaybtii labaad ee gabayga oo ah ujeeddadii gabayga qaybta hore haddaynu dib isu xusuusina maxaynu soo sheegnay wuxuu sheegay abwaanku baryaha dabuub gabay iyo hadal gabay inaanu tirinin laakiin wixii afkaagu ay bartaan inaan lagaa karin buu sheegaya qaybta labaad ujeeddadana wuxuu sheegay soomaalidii buu la hadlay wuxuu hi afarta jiho bari iyo galbeed iyo oogo iyo guban marka la eego nin waliba dhibaata gaar u haysata wax kalena maaha idinkaa isku jeeda idinkaa is wada haysta deetna idinkaa markaasaa dadkii ka yaraatee buu leeyay isagoo sii wada abwaanku wuxuu leeyahay markaa gabaygiisii dubaaxdiisii waa daadiseen dubaaxdiisii waad wada cunteen durur dharaareed dariiq toosan soomaaliya waa lagaa daday darajada ilaahay ninkii doonayaa hela ninka duday dastoorkii waxyiga diinta ka carrowye dugsi mala qabyaalid waxay dumisa mooyaan marka wuxuu leeyahay haddaba ubadkiinii idinkii baa cunay dubaaxdiisiina waad wada cunteen hilibkiisii idinkaa wada cunay duhur dharaareed maalin cad macnaheedu waxay markaad waxba u qaban weydeen ee daryeeli weydeen ee dayacdeen ee da dhibaatayseen dariiq toosan soomaaliya waa lagaa daday soomaaliya waa lagaa dadayoo ma arkaysid dariiq toosan darajada ilaahayna ninkii doonayaa hela ninka duday dastoorka iyo waxyiga diinta ka carrow qofka hadduu dastoorka ka dudo uu diido waxyigana uu diido waa nin diintii ka tegey oo waxyiga ilahay ninka ka soo horjista diida waa nin waxyi ka tegey dugsi male qabyaalid waxay dumisa mooyaan marka gabayga alkudhigiisa wuxuu ahaa dugsi male qabyaalid marka waxay qabyaaladii waxay dumisa mooyaane waxay faa'iidaleedii ma jirto cid walibana way og tahay haddana dadka lagama karo gabagabada gabayga aynu gelaynaa afmeerka gabayga wuxuu ku saa afmeeraya haddaynaan soomaaliya iska daynin xoolaha aynu kala qaadayna iyo isdhacan iyo sharcigan aynu weydaaranayna iyo haddaynaan iska daynin aynu isdillo uun waxaynu ka dheefi doonaa waa jahanama iyo naaraha aynu ku aroorno uun marka taas wuxuu leeyahay inooga digaya abwaanku marka imika waxaynu ku jirnaa qaybtii u dambeysay ee afmeerka gabayga inta buuggeena inoogu taallaa bogga 12aad fasalka 1 dugsiga sare weeyaan marka wuxuu leeyahay
haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda ilaahay haddaynaan iska daynin xumaanta iyo dilkan aynu isdilayno iyo waxaan aynu kala qaadayno soomaali waqtiga wuxuu kaga dhammaaday xoolaha ay kala dhacayaan isdilayaan iyo sufaan iyo waxay kala qaadayaan haddaynaan intaa iska daynin dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda ilaahay in wax la isdhaco oo wax la kala qaado oo la isdilo sharciga ilaahay kuma sugna ilaahayna ma ogola marka cidda waxaa samaynaysaa wuxuu leeyahay markaa sharcigii bay dibadda ka joogaan waana runtii hadday saas sii socoto maxaa dhacaya dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareen dambarkeedu wuxuu noqon doonaa jahanama naarta jahanamay ku aroori doonaan iyo dogobkii naareen iyo naartii lagu shidayey dogobyada dogob markaa waxaa la idhahdaa qori ardaaga qoriga weyna la shita habeen oo dhan hura ee la dhaha dogob marka naartaas ayaa wuxuu leeyahay naarun baynu dee geli doonaa haddaynaan wanaagga isfarin oo aynaan xumaanta iska daynin dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaan meeriskana uu soo noqnoqday meeriska maansada saasoo kale ugu soo noqnoqda waxaa la yidhahdaa kooris abwaanku isagoo sii wado gabagabada gabaygiisa sii wado wuxuu leeyahay dirdir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno dirdir qoloqole laysu laayanayo intaan weerar daba joogno oonu kolba cid weerarayno leenahay maantana reer hebel baa la weeraray maantana caynkan ay dumarku weerkii sitaan danabadii waaye mar haddaynu islaynana dumarkii waxay sitaanay qaadanayaan weer asay ama higale mar haddii dee la dilo waxa weeyaan halkaa asay iyo oohiniyun baa imanaysaa ay dumarku weerkii sitaan danabadii waaye dumarkii waaye danabadii geesiyadii waaye geesiyadii bay waayayaan dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dabac yaa lahaaye inta la isu dooxayo dabac marka waa geelii weeyaan oo yaa lahaa ree hebeleey geelan yaa lahaa intaan isu dooxayno uu sida dareemada u yaal meydku dibaddeenna uu meydku sida dareemada u yaallo dibaddeenna meeriskana waxaad moodaa abwaanka tibacda gabayga markii uu tiriyey inuu soomaalida arrintan usii sahadiyey berigii hore isdil iyo dad gam iska siiya iyo may jiri jirine dad xoola kala dhacahoo dee waxoogaa isdila baa jiri jiray uu sida dareemada u yaal meydku dibaddeenna kolla doogsan maysaan dunida joogtaan weligiin doogsan maysaanoo kob cagaar la kasoo durdurin maysaan intaad dunida joogtaan dugsi male qabyaaladi waxay dumisaa mooyaan haddaba haddaynu gabaygeena ardaya ku yaro noqono waxaanu soo sheegnay gabaygan la idhaahdo dugsi male qabyaaladi inuu abwaanku kaga hadlay dee waa gabayo sida waxaanu ku sheegnay inuu gabaygu leeyahay 3 qaybood oo qayb la dhahdo arar qaybna la dhahdo ujeedada qaybna tahay gabagabada arartii wuxuu ku arartay inaan baryaha afkiisu inay u barteen gabay tiriyo oo hadii jaraalo sarkayo uu isagoo maansa tirinaya dadna tusaale soo qaatay wuxuu sheegay ninka maansiyahanka ah inuu la mid yahay nin fardafuul ah oo ninka fardafuulka ahi faraskiisa markuu xakamaha ku jiido inuu markii faraska eeriyo haddaan fardafuul ahayna inuu ka dhacayo dadna wuxuu gabaygii buu galay wuxuu sheegay Soomaalida ujeedadii markuu bilaabay 4 jiha ay degaan guban iyo oogo iyo bari iyo galbeed 4 inuu qiiq ka baxayo dabeetana markaa wuxuu ku eedeeyay inay iyagu isdilayaan oo ay isu muuqdaan oo isu xoog weyn yihiin gabagabadii wuxuu ka gabagabay abwaanku haddaynaan isdilka iyo dagaalka iska daynin sharciga iyo daacadda ilaahayna dibaddeenu ka joognaa markaa wuxuu ku gabagabeeyey haddaynaan dagaalka iyo dilka iska daynin dumarkuna weerun bay qaadan doonaan meydkuna sida dareemada ayuu buuxsami doonaa haddaba macnaha erayada ee gabayga ku jira dubaaqayga waataan ka jiray waa fog dabadeed dubaaqayga waa niyaddayda inkastoo daleed uga baxdood nabar isdiidsiiso daleed uga baxdo dan uga baxdo ama iska dayso ama ka fogaato wixii lamida nabar waa muddo yar ama waxoogaa loo dudeeyo oo loo waageero ama se loo goleeyo daleen qalooc ama leexsan nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waa duubiyadu waa muruqyada jirka duun waa lafta ubadkiinii waa daadiseen waana dubateen dubaaxdiisi waad wada cunteen duhur dharaareen markaa dubaax waxoolaha la qalo marka ay naftu ka baxayso dhaqdhaqaaqa yar u dambeeya la dhaw sii dubaaxinaya neefku dirdir la isu laayo intaan weerar daba joogno dir waa isir la isu laynaya ay dumarku weerkii sitaan danabadii waaye weer waa maracad oo ay madaxa dumarku ku xidhan jireen marka raggooda la dilo danabadii halkaasi dabadii baa qoran waa danabadii halyeeyadii waaye kolla doogsan maysaan intaad dunida joogtaan weligiina barwaaqo geli maysaanoo doogsi heli maysaan markaa kaasi waxa weeyaan casharkii koowaad ee qaybtan oo gabayga koowaada waxaynu geli doonaa qaybta labaad oo ah gabayga labaad sida casharkeennan oo ah gabayga la idhaahdo sida geel harraaday gabaygan waxaa tiriyey ilaahay oo naxariistee cilmi ismaaciil liibaan oo ku magac dheeraa cilmi boodhari sida la sheego 1908 ayuu dhashay waxaanu geeriyooday 1941 cilmi boodhari waxaa lagu yaqaanaa hadii jaraalo oo caan ku yahay oo uu tilmaanayo astaan u yahay waxa la idhaahdo jacaylka way jiraan dad Soomaaliya ama niman Soomaaliya oo ka horeeyay
laakiin cilmigu ka caansanaa saa daraadeed cilmi waxaa la yidhahdaa isagoo yar oo markuu 1908 dhashay 1931 ayuu jeclaaday inantii hodan baa leeyahay sababtu waxayd baa la sheegaa cilmi 1900 hodan waxay dhalatay 1923 berbere ku dhalatay haddii waxa la cilmi isagoo markaa magaalada berbere jooga ayaa uu subax ka mid ah subaxyada u meelasho tagay badda dadna aroortii oo dhan buu ku raagay mar dambe uu ka yimi markuu ka soo baxay baddi ayaa wuxuu toos soo abaaray meel moofa uu ka shaqeyn jiray dadna moofadii markuu yimi aroortii soo dadka roodida ka iibinaya ayay inta hodan u timi dadna roodidii bay ka iibsatay uu sii jalaacay soo la raacay way kaga dhacday halkaas uu dadna jacaylka hodan ka sii waday marka cilmi gabayo fara badan ayuu hodan u tiriyay gabayada waxa kamid ahaa gabaygan gabaygii uu horeeyay cilmi tiriyay wuxuu ahaa gabaygii la oran jiray caashaqa haween waa hore caadil soo rogay gabaygaas oo markii Soomaalidu la yaabeen ay yiraahdeen Soomaalidu jacaylka waxa la yiri daad uma yaqoonno dad dagaal iyo geelka la kala dhacay iyo ninka adadayga iyo waxa lagu tilmaami jiray marka waa la yaabeen wax jeclaaday dadna gabaygaas uu tiriyay caashaqa haween waa hore caadil soo rogay sayidkii cirshiga nuuray iyo cali soo gaariyay Soomaalida caado xunay iguma caydeen haddaba cilmi markaa gabaygan soo socda ee la yiraahdo sida geel haraaday wuxuu kaga warramayaa nimankii ay saaxiibada ahaayeen ee ku oran jiray warina teer maxaa ku daba dhigay ayaa uu gabaygan uu kula hadlaya way cilmi Ismaaciil markaa isagoo waxa la sheegaa isagoo jooga magaalada Burco oo ku maqan ayaa inantii hodan ee uu jeclaa nin Maxamed Shabeelle la oran jiray u soo geed fadhiistay baa leeyahay kadibna saaxiibadii baa cilmi warqad u qoray warqadii ay u qoray waxay ugu sheegeen in cilmi inantii hodan la soo doonayo wali laakiin aanu meher ku dhicin cilmi arinta markuu maqlay aad buu uga naxay dabeetana walaaci walbahaar badan baa ku dhacay markaasuu gabaygan tiriyay soo socda oo la yiraahdo sida geedaha raaday gabayganna wuxuu la mid yahay un arday gabaygeenii hore waa gabay markasta gabaygu waxyaabaha maansada kaga duwan yahay waa boqorka maansada oo waxa kamida inta badan uu laba dhacaa meerisadiisu laba dhac way laba dhacaan laba dhac waxa looga jeedaa xaraf raaca laba jeer meeris kasta ku soo noqda ama saddex kasta ku soo noqda gabaygu inta badan hakadiya wuxuu leeyahay hakad buu leeyahay waxa la yiraahdaa hojisi horis buu leeyahay cod gaara buu leeyahay saas boqorka maansada ku yihi gabaygu inta badan waxa la kala yaqaanaa arartiisa jeedadiisa iyo gabagabadiisa qaybtan ugu horeysa ee gabaygan uu kaga hadlayo cilmi boodhari inanta hodan buu la hadlayaa isagoo saaxiibadii u soo marinaya baa wuxuu leeyahay gabay tirintiisa sidii gabaygii timaacdo kale isagana inay u fududahay dad tusaalayaal buu soo qaadanaya gabadha uu jeclaa sida ay u tahay buu soo qaadanaya okay gabayga wuxuu bilaabaya gabay wiilantan baanahay haddaad iholinaysaane gabay wiilantan baanahay haddaad iholinaysaane anuun baa ishareer marinaya laabtu way horiye hal abuurka anigoon aqoon kuma hadaaqeene haddaan helo halkaan marin jiruu helin ka muuqdaaye marka wuxuu sheegayaa gabay tirintiisa iyo haddaa ka sugayseen ood holinayseen isagunbaa anuunbaa iska hareer marinaya ka leexanaye dee hal abuur baan ahay buu leeyahay haddaanan gabayga aqoonin kubaan hadaaqeeno maan tiriyeen maanta gabay baan tirinaya halkuu mari jiray baan marinayaa markaasuu gabaygii toos soo qaadanaya markaasuu tusaale soo qaadanaya wuxuu leeyahay inantaa jacaylka uu qabaa wuxuu la mid yahay sida uu ugu jeelan yahay sidii geel haraaday geelu markuu haraado wuxuu ku haraad baxaa biyaha uu sugayo markaa biyaha uu cabo marka inantaas waxay la mid tahay sida geela haraaday oo kale oo geelu markuu haraado biyahaas ku jeel baxaa isna inantaa arageeda ayaa isaga ayuu ku jeel bixi lahaa marka wuxuu sidii geel haraado wax badan hawdka miranayay oo haro la soo joojiyo kureygu heegayo oo hoobayda loo qaaday iyo hadal walwaaleedka kolkaad hodan tiraahdaan waan soo hinqanaya maadaama saaxiibadii uu sheegay inay inantii waa la guursanaya isaguna markaa inantii baa ku soo dhacaysa marka tusaale uu soo qaatay sida geel haraaday oo sida waa ekeeye wuxuu soo ekeysiinaya geel haraaday buu isagu soo ekeysiinaya geelaasi wuxuu haraaday biyo geelaha haddii hara la soo joojiyo geelaha kureygu heegayo oo hoobayda loo qaaday iyo hadal walwaaleedka kolkaad hodan tiraahdaan waan soo hinqanaya waan soo kacayaa buu leeyahay waan soo hinqanayaayo qaar kalena saraan la soo kacayaayo marasaan xasuusanaya waan hinqanaya isagoo markaa saaxiibadii iyo dadkii kaleba la hadlaya wuxuu leeyahay hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hoog hadday idinka idinla hawl yar tahay oo leedihiin war maxaa jacayl iyo waxaan ku geliyey aniga hoog iyo halaag baaba ii tahay isagoo markaa kasii hadlaya inantaa kasii hadlaya ayaa wuxuu markaa dee inantii imika ma hayo laakiin wuu jecel yahay waana laga qaaday
marka waxaanu haynin oo haddana jecel yahay dhibtee ay leedahay buu halkan inoogu sawiraya. waxaanad haynin ood haybsataa hadimo weeyaan. waxaanad haynin ood haybisaa waa hadimo. shay aanad gacanta ku haynin laakiin aad haybinayso ood rajaynayso oo gacanta kugu jira haddana inaad heshaad jeceshahay dhibaato ku gelinaya. dabeetana isagoo kasii hadlaya wuxuu leeyahay hamada beena baan xalay isiri waad la hurudaa. markaa gabadhii wuxuu habeenkii markuu seexday hor timi riyuu ku arkay. dabeetana wuxuu markaa niyeystay isagoo la jooga oo ayaag joogto oo dabeetana guursaday. kadibna markuu waagi baryay unbuu iska aag waayey markaasuu isciilkaambiyey. markaa isciilkaambigaa dambe isciilkaambiyey wixii isu ekeysay halkan inoogu soo sawiraya. marka hamada beena baan xalay isiri waad la hurudaaye hareertayda oo maran isiri haaba gacanteeda. haddaba waxaynu kusii jirnaa markaa gabaygii cilmi boodhariye markii saaxiibadii warkaa u soo sheegeen ee loo sheegay inantii hodan lasoo dooni doono ayaa dabeetana arrintiibuu ka xumaaday. inantiibaa hor timid. dabeetana habeenkiibuu sawirtay inuu la joogo. markaasuu markuu waagi baryeyna wuu iska aag waayey. markaasa wuxuu sawir naga siinayaa qofku waxa uu jecel yahay inuu helo ee haddana uu waayo dhibaatada ay ku hayso. marka wuxuu leeyahy waxaanad haynin ood haybsataa hadimo weeyaan. waxaanad adigu haynin ood haybisood rajaynayso inaad gaadho laakiin waxaas markaa hadima loo maraa. waxa weeyaan timacda waa kii lahaa lama helo wadaada waxaan cidi ku hawshoon naftaa loo hantaaqa halkaad haaba leeday. halkaad doonaysa inaad haabatood gaadho naftaa loo huraaye aayar lama helo. marka haddaba inantaa inuu helo ayuu markaa halkaa inoogu sheegaya. hamada beena baan xalay isiri waad la hurudaa. marka wuxuu sawirtay isagoo inantii la jooga oon cidiba ka kaxaysan. kadibna aroortiibaa markii waagu baryay buu iska aag waayey laga riye hareertayda oo maran isiri haaba gacanteeda. waxaan isiri gacanteeda tiigso oo haabo ilama joogtee jinuun bay hadoodilay miday habar wadaageen. marka waxa u hadoodilay oo u qariyey jinuun baa ii sawirmaya buu leeyahy iyadii maan arag. kadibna maxaa dhacay ilemu arage hoogaansigeedii dambe aan soo hambaabiray. kadibna qooraansigeedii dambe unbaan soo baraarugayo waan iska aag waayey. mar haddii markaa uu soo baraarugay dabeetana isciilkaambigii iyo cadhadii uu qaaday haddana halkan inoogu sawiraya. wuxuu markaa ku gabagabadii gabayga marka waa afmeerkii gabayga oo wuxuu inoo sawirayaa isciilkaambigii uu qaaday. waay dabeetana iyadii buu raadinayaa kol maryihiisii buu ka dhex daydayaa oo kolba canaantaay u dhahdaa tolo malaha markaasuu iska ag waayaa. markaasuu dabeetana kolba cadhoodaa isciilkaambiya. goortaan hubsaday meel cidlaa inaan ku hawshooday madaxale oo dhan baan la joogay oo aanan dee arag haddana dee inantii iska ag waayay. u haylhaylaya gogoshii sidii halablihii aar. gogoshii markaa googooyey cadhadii wuxuu u googooyey sidii halablihii aar sidii shaashlihii aar libaaxii siduu wuxu jarjaro markuu cadhoodo oo kale anna gogoshii u googooyey buu leeyay. siday iga haleeyeen maryuhu hiifay oo tumay. maryihiibuu haddana hiifay wuu canaantay siday inantii ka haleeyeen. qofku had jeeraale wuxuu niyadda ku qabto isa siiyo hadduu waayo wax walba oo hor yimaada wixii buu hadduu doono moodaa inay ka qaadeen ama ku canaantaa. haabhaabtay labadii go oo shaarkiin baan helin. waxuu deedayanayaa inantii buu weli raadinayaa markaasuu haabhaabanay oo tiigtiigsanayaa labadii go oo shaarkiin baan helin. isagii baa isiloobayba maadaama inantii waayay imikoo laga qaaday cadhuun bestii yahay. dabeetana dhibaatada ku dhacday buu inoo sawiraya cid buu inoogu eegeysiinaya. u hagoogtay sidii wiil la dhacay kadin ay haysteen. wuu hagooganyay sidii wiil laga dhacay kadin 100 geeloo ay haysteen nin laga dhacay sidoo ciil u yuururayo u cadhaysan yahay ayaana noo hagoogtay buu leeyahy. u hiinfaaday sidii geesi ay niman ka hiisheen. u hiinfaaday waan hiiraagay buu leeyahy sidii nin geesiyaho niman ka hiiliyeen. marka lagaa hiiliyo waad yar ciilkaambiyaysaa qudhaadii wax dareemaysaa cadhaa ku gelaysaa. u hiiqlayay sidii naag la yidhi huray dalaaqdii. wuxuu u ooyayaa sidii gabadh la yidhi waan ku furay. oo berigaa hore dumarku in la furo ayaa ku adkaan jirtayoo ninku inuu dilo u qooldaan la dhaco iyo inuu furo iyada wax u fududayd inuu dilo. markaa haddii la dhaa waa lagu furayaa heblaayey maalintii oo dhan bay ooyi jirtay. sida imika may ahaan jirin. markaa tusaale la siinaya abwaanku markuu hodan waayey waxyaabihii ku dhacay iyo dhibaatada haystuu sawir naga siinaya halkan. hoobaan la moodii yarayd hibatay laabtii inantii buu ka hadlaya hoobaanta la mooday ee u eegeyd buu leeyahay sida midhaha quruxda badneed waxay hibatay laabtii iyadoona xabaal lagu hamsiin waanan ka hadhayne hodan maxaan ku daayaa naftaan soo hargeliyahay ma daynaya buu leeyahay inanta iyadoo dee dhimata mooyaane intay nooshahay ma daynaya buu leeyahay. markaa gabaygana haddaynu ardayda soo ururno waxaynu kusoo ururinaynaa 3 qaybood baan ku sheegay.
inuu gabay markuu tirinayo isaguna aanay dee ku adkayn u fududahay dabeetana gabaygaa markuu tirinayay ujeeddada uu bilaabay wuxuu u egeysiyey ujeeddadii inantaasu ilan jeclaaye sida geel haraaday oo biyo u haraaday oo kale isna inantii ugu haraaday dabeetana markaasa wuxuu sheegay qaybtii dambe gabagabadii waxaanad haynin oo ku hamida inuu dhibaato yahay markuu inantii markii dambe nimadaas ay u sheegeen in inantii la guursan doono ayaa wuxuu sawirtay iyadoo la joogta kadibna habeenkii o dhan habeenkii buu ku riyooday aroortii buu iska waayey markuu toosay ayaa deetna cadhadii wuxuu inoo sawiray siduu gogashii u googooyey sidii inuu la mid yahay sidii nin la dhacay sidii nin geesiyo laga hiiliyey sidii gabadh layidhi waa lagu furayaa oo kale marka wuxuu hodan dayn maayo iyadoo aan xabaal lagu habsin haddaynu sharax erayada eegno sidii geel haraado wax badan hawdka miranayay waa daaqayay mirashada waxa la xoolo markay habeenka daaqayaan haro waa balli dadka qaar waxay yaqaanaan ballay kuray waa wiil yar heegaayo hor joogo oo dee geelii ilaalinayo ayay la mid tahay oo hoobeyda loo qaaday iyo hadal walwaaleedka marka hoobeydu waxa weeyaan waa heestan luuqda ay leedahay xooluhu waay hoggaansigeedii dambaan soo hambaabiray soo noqoshadeedii markii uu sawirtay oo dib u soo noqday wuu soo hambaabirayoo wuu soo baraarugay u hinfaadha sidii geesi ay niman ka hiisheen waxa weyaan ka eexdeen sidii halablihii aar halable waxa weeyaan waa shaashlihii aar kadinna waxa weyaan boqol halaad baa la dhahdaa kadin marka haddii daba labadan gabay soo ururno isku soo ururno waxaynu ku jirnaa qaybtii maansada ee fasalka koowaad ee dugsiga sare waxaynu markaa soo aragnay maanta labada gabay casharkeena shanaad waxaynu kusoo aragnay maanta labada gabay ee kala ah gabaygii uu cabdillahi ismaan kaga warramaya dhibaatada qabyaaladu leedahay oo ku sheegay dugsi male qabyaaladii waxaynu soo sheegnay cabdillahi ismaan inuu ku dhashay geloole oo gabiley u dhow 1920kii uu ku geeriyooday kala baydh oo iyadna ku dhawaan gabiley ka fogeen 1913kii gabayga wuxuu kaga hadlayaa haweenku dhibaatada qabyaaladu leedahay gabaygu markaas saddex qaybood ka kooban yahay qayb la dhaha araar oo ah ibafurka iyo bilowga gabayga qaybta labaadna waxaynu ku sheegnay inuu yahay ujeedada gabayga qaybta saddexaad waxaynu ku sheegnay inuu yahay afmeerka gabayga marka araartii gabayga haweenku wuxuu ku sheegay gabay baryaha hadduu saada tiriyo oo dabuubtiisa uu damco inaanay ku adkayn wixii uu afkiisu la qabsadana aanu hada jeerdaynin qaybta labaadna soomaalidii buu canaantay oo ku sheegay inay kala qaybsan yihiin oo afarta jiho meel walba ay joogaan ay dhibaata la soo diristay qaybta u dambaysana wuxuu sheegay haddii ay isdee weydaan inaad dad ka hadhi doontaan gabayga labaad aynu soo aragnay wuxuu ahaa gabaygii sidii geel haraaday ee uu tiriyey cilmi ismaaciil liibaan cilmi boodhari inan hodan leedhaa uu jeclaa waxaa la sheegay 1908 inuu dhashay 1940 inuu geeriyooday kadibna gabaygan sababtuu tiri cilmi waxay ahayd inantaasa waxa loo sheegay in la guursan doono dabeetana markaasaa isagoo magaalada burco jooga iyaduna berberay joogtay gabay buu soo tiriyey markaa uu leeyahay uu isu ekaysiinayo hamuunta inantaa uu qaba inay la mid tahay sidii geel haraaday oo kale markaa taasuu sheegay haddaba haddii ilahay ka dhigo casharadii marka halkaasay nooga soconayaan taxanaha ahaa ee tvga qaranka idaacadda radio hargeysa baa ka dhegaysanayseen markaa maanta waxay noo dhammaaday casharkii shanaad ee fasalka koowaad ee dugsiga sare waa anigoo macalin maxamed cabdikaraa insha allah intaan casharka ku kulmi doono waxaanu leenahay ka dheehda muuqbaayaha qaranka kala dhegeysta idaacadda radio hargeysa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahadsan mayno waaban mayno warwareegi mayno eewean mayno وحسنينو